marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadceliyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare oo runtii wada shaqayn aad iyo aad u wacan ay naga dhexayso. Qadirin iyo qiimo badan wasaarad ahaan aan u hayno, wax badan wanaagana nala qabto. Mar walbana aan talo iyo tusaale aan ku tiirsanahay wasaarad ahaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan bogaadin iyo ammaan aan u jeediyo xubnaha senatarada muxuu ahaa ka soo jeedo dowlad goboleedka Puntland. Runtii kaalin weyn ayay ka galeen, mar walbana senatora firfircoon ayay yihiin, saaxiibo badanna waa ku leeyahay. Muxuu ahaa waa bogaadinaya, waana ammaanaya siday iskugu taxallujiyeen iyo matalaada waajibka ku ah, laakiin si wanaagsan ay u rogeen oo u wanaajiyeen waajibkaas saaran ayagana aadan u ammaanaya. Maantay waxaana dhex maray dood fiican iyo tala wadaag iyo istusaaleen iyo muxuu ahaa in xal loo helo arrinta wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada Puntland ay iskaga soo isku mari waayeen la xiriirtay muxuu ahaa arrimaha imtixaanka. Waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa Puntland waayo aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah, fursad aada u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa wixii federaalku inuu gaaro la rabay tacliintana runtii way gaareen, waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado. Waana uga mahadcelinayaa arrinta imtixaanka ee laysla mari waayey. Runtii arrin waxay ahayd mabdi'iyan ah, ma ahayn farsamo. Runtii principles adag ayaa la kala istaagay. Inaa hadda ka faalloodo oo mataqaanaa wax macnaha ma samaynayso, laakiin xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen, afgarad fiican inay suuro geli karaan aadan u aaminsanahay. Maxaa yeele waa senatarro rugcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan, kana yaqaano. Marka waxaan isla soo dhadhaweynay meelihii lakala taagnaa, laakiin waa dareensanahay taladu iyaga kama go'do. Marka nasiib wanaag ahayd in iyagoo safar mataqaana u qaabaysan in muxuu ahaa muxuu kala taagan uu yimid. Waan hubaa, waan ku kalsoonahay inay xal imaanayaan. Annagana wasaarad ahaan runtii wax alla wixii aan awoodno oo aan dhaawacaynin mabaadii kale oo adag diyaaraan u nahay inaan muxuu ahaa kala shaqeyno dowladda Puntland. Ma rabo inaan eedeeyo, laakiin Puntland inaan wax isla weynaba ma ahayn. Waxaan iska qiyaasayaa maybe inay sababtu ahayd iyago oo mataqaanaa dowladdu ay cusbeed inay taa laga yaaba. Waxay tahayba aadan aan mataqaana uga mahadcelinayaa in muxuu ahaa qayladi yeertay senatoradu ay kusoo baxeen, muxuu ahaa fikir fiican hadda la noqonayaan. Waxay ahayd fikradaas inaan marka horeba labada wasaaradood ay iska fahmaan. Annaga wasaarad ahaan runtii Puntland inaan tacliinta Soomaaliyeed hormarino ugama maarano, maxaa yeele waayo aragnimo badan oo mataqaanaa meesha taalla jirto, wax badan oo lagu soo jabay oo inaan kuwa kale si wadajira uga digno loo baahan yahay ay kaalin weyn ka galaana jirto. Dadkii isqaran lahaa horta ma ahayn, laakiin runtii mabaadii adag ayaa laysla mari waayey. Taasna waxaan rajaynayaa senatarada inay runtii xal ay keenaan, waana ku kalsoonahay inay keeni karaan. Intaa markaan iraahdo waxaan jeclaan lahaa inaan mid yar raacsado. Waxaa jirtay war aan iri in dad siyaasiyiina oo iyagu markaas aan xil haynin inay meeshay rabaan u qaadqaadeen, iyagoo aan mararka qaarkood aan hubay inaysan ka fiirsan. Aniga nuxurka warkayga, kelimadaas inaan ku celiyo ma rabo, laakiin nuxurka warku wuxuu ahaa in aan iraahdo
shahaado aanan meel lagu qaaday iyo si loo qaaday iyo cidda qaaday iyo sidii loo saxay aanan ogeyn kama markhaati karno in aan muxuu ahaa aan nirahno shahaadaha jirto intaasuu warku ahaa xarafkan af carabiga aan isticmaalay kolley xarafka maybe in laga qurxanaa inaan isticmaalo laakiin ujeedadu ma ahayn inaan iraahdo shahaadada Puntland shahaado khaldan wey maba ka hadlinba meeshaas waxaan ka hadlay wasaaradda mas-uuliyadda iyo xilka ay qaadayso waa inay xil ay hubto ay tahay markay tiraahdo shahaadadan waa sidaas waa inaan waxaan hubno ay tahay oo aanan qof aanan u delegate garayn oon qof aanan ku waxayn oon hubno taasi ahayd warku meeshaas uu ahaa muxuu ahaa war ama muxuu ahaa shacabka Puntland ama ardayda Puntland mawaaridka Puntland wax lagu yeelaynaa maahayn balse wuxuu ahaa markaan ismari weynay wasaaradda iyo mas-uuliyiinta kale war aan rabay inay waalidiintu iyo ardadu ay ku baraarugaan inay ogaadaan rabeen waa ugu danaynahay haddana runtii wanaaga imaan doona waxaan meel dhigi doonaa waxaan aaminsanahay Puntland waa dalkii rationalka ra'yiga uu ka shaqeeyo maskaxdu ka shaqeyso marka waxaan hubaa in wax wanaagsan soo baxayo marka intaasan rabaa inaan iraahdo